dowladda Eritrea ayaa ka jawaabtay eedeymo uga yimi hay'adda Amnesty International oo ku eedeysay in ciidanka waddankaasi xadgudubyo u geysteen. Dowladda Eritrea ayaa sheegtay warbixinta ay baahisay hay'adda Amnesty International inay tahay mid been abuur ah, waxayna sheegtay inaan waxba ka jirin eedeymaha la xidhiidha dagaalka ciidanku ay geysteen iyo xadgudubyada la xidhiidha xuquuqda aadamaha. War saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee dalka Eritrea ayaa lagu sheegay inaan waxba ka jirin eedeymaha hay'adda, balse waxa ciidanka Eritrea ay taageero u muujiyeen ciidanka Ethiopia. Warbixinta wasaaradda warfaafinta ayaa lagu sheegay in warbixinta Amnesty International ay tahay mid fool xun iyo bahdilaad ku ah shacabka waddanka Eritrea. Wasaaradda warfaafinta Eritrea ayaa sheegtay in hay'adda Amnesty International ay ku guuldareysatay inay samayso cilmi baaris saxa, taasoo beddelkeeda waxay cugsatay eedeymo sal iyo raad toona lahayn oo lagu bahdilayo ciidanka Eritrea. War saxaafadeedkan ayaa lagu sheegay in xogaha hay'addu ay adeegsatay yihiin dad aan la aqoonin, isla markaana magacyadooda la qariyay, taasoo tuhun dhalisay in la rumaysan karo. War ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Eritrea ayaa sidaasi lagu yidhi hay'adda Amnesty International ayaa ciidanka Eritrea ku eedeysay falal xadgudub ah, kuwaasoo ka dhan xuquuqda aadamaha. Cabdulcadami, CBA, Hargeysa. masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmuul waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa isha biligteeda. intuu soo gudlanaayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social mediaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online gameska. haddaba maxmuul soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.